بسم الله الرحمن الرحيم. وحن سلام يا مركو هاري ورباهين تا شابه اللي يهول ودينا دي دا اي تي بي دمان ومع سن تاعي ما انت وطاريخ تاعي لبعتنك بيش شنات لو تكون لبعتنك سيدي حد وحاسي رسمي عن نوو بالوضي انتحان كعدو بسيق دها ودولة قولات كونفورغ البيضي قادي سي مدو افر سنة سنة كي افراد وحدي هاي سنة كان امتحان كدمان وحالو قلي أفرتو أفرتني شن حرمات أو ككوان دمان دجمون كأي ديجان ده دولة كونفر قبل سوماليا وحان أفرد ستة ترجاري سا سيدات كون سجال بقول يا أفرتن إيه سجال أرضي أو شن كون كمل أيهين ويلل أفر كون يدور أيهين قبل أيهين أي أفرد ستة مركا محرجين إن امتحان كوكو دمان دجمون دمان دجمون كأي ديجان ده امتحان كوالي جارسي سينا بلا أيو كوبلوضي عن تجيني إن دمان أردين إني جوجل استان وما دام امتحان كوي هاي تجاهه يا قانتي وحلو سو براي قيمان قصمان هاي أردلا إن دولدنا معركة الدار يكون بحسي سيد لو جارسين هاي دي أنا ضعيف وكل حرام ولين عامني أهان إيه معركة إيش صعد كي ودوينك وصن صح حين إيه كل حرين معركة حلو جوجل استان دمان دكمون كل جارسيو سكاستو أولو غارسي كارانا دولو دي أبو دي ماري تقارش يكو بحسين غارسيسو أردي لا صوماليا دو ديغانا اسكال جوغا وحارجينينا مارك دامان إن امتحانكو النقضو ميد قوليستا وحونا سعندونا مدو إن أفر مع الموضة وحادن كديباح ماركا وحانو رجينينا أردي دامان تو ديني قوليستانا دو لاي واي هاي ساكا يأغوه ريسي امتحانكا إن ماركا لبادي ما دوغوه ريسي لقلو sida imtixaanka xarumaha uu gaaray iyo warqadihii ugu horeeyay sida ay ku baxeen sida nabadgelyada ah wax naga dhig haqiiqatan imtixaanka kulli mar walba deegaano kala duwan oo fogfog oo masaafooyin aad u kala dheer maareeyay u dhaxaysa ayaa maareeyay imtixaan meesan laga qaadaya arday kala duwan ay joogan marka imtixaanku kulli jawi aad u fiican buu ku bilowday wax dhibaato ah oo hadda la soo sheegay oo maareeyay dhacayna malaha waxaa lagu guuleystay ciidamada amniga booliska koonfur galbeed iyo federaalka ayadoo la kaashanay dhamaan in xarumahaasi ay si amnigooda la sugo ilaa hadda wax dhibaato ah oo ka dhacay oo lasoo sheegayna ma jiraan ardayduna si qurux badan oo fiican bay imtixaanka u galeen ayagoo qanacsan bay guryahooda ku laabteen waxaa rajaynaynaa marka in maalmaha dhimana uu si wanaagsan uu ku dhammaado ciidamada amniga ayaa maaragtay kaalin weyn ka geystay sugidda amniga iyo ilaalinta goobaha imtixaanka lagu galaayo oo maaragtay dowladdu ay u xil saartay marka sidaas uu imtixaanku ku socdaa waayahay badqabka imtixaanka in si nabadgelyo ah ardada gacantoodu u gaaro oo uusan bannaanka u bixin inta aanan imtixaanka loo fariisanin rajo intee aad ka qabta waxaa jiro waxaa waaye imtixaanka horta wuxuu leeyahay xafiiska imtixaanaadka wuxuu ku shaqeeyaa shuruudo iyo habraacyo imtixaanaad ku degsan oo tababaro iyo waxaa la siiyaa aqoontoodii kor loo qaadaa oo lagu ilaalinayo xirfadinta imtixaanka sirtiisa dejintiisa isku dheelitiranka su-aalaha habka loo diyaarinayo habka loo qurxinayo imtixaanka oo imtixaan midaysan oo maaragtay ardaydaasi ay fahmi karaan levelkoodii iyo aqoontoodii ku beesgaraysan ayaa maaragtay ayaa la siiyaa mar walba sanad walbana tababarkaasi waa la siiyaa sababta loo siinayna waxay tahay in xafiiska imtixaanaadka uu noqdo xafiis kontrooli karo maaragta maamulka iyo maaragta in imtixaankaasi uu noqdo mid gacantoodii uusan ka bixin marka waxyaabaha stabiska uu marayo imtixaanka marka ayaa kala duwan waxaa maaragta suuragal ah marka imtixaanka hadda waxaa lagu guuleystay in maaragta imtixaanka la kontaroolo oo gacantoodii uusan ka bixin oo sidii habraaci loo dejiyna ay maraan stabiski loo dejiyo oo lagu dejinayo imtixaanka inay maraan taasoo suurogelisay marka xifdinta sirta imtixaanka iyo ilaa laga gaarsiinayo xarumihii loogu talagalay oo ardayda ay maarata markaasi ku galayaan waagaag kormeerayaasha iyo kaaliyaasha ilaaliyaasha imtixaanka hanaan noocee ku xulateen wasiir cabdifataax dabcan dadka kormeerayaasha ah waxaa noqonayo dadka shaqaalaha wasaaradda ama howlwadeenada wasaaradda oo u jooga gobollada iyo degmooyinka iyo xarunta wasaaradda dhexe balse dadka ilaalinaya imtixaanka waxaa laga soo xulaa dugsiyada
معلمينتا الدكسيد ايا لغا سو خولا سداس ايانا لغو قاطا وحانا لغو ساليا ان كرده اردايدو دوكسيغا او غلايو ايا لغو ساليا وحانا لغو قيميا ان ماركاسا لغو سميا اسكو شاندين حدا ماركتي اسكولدي يا اسكو شاندايا سداس ماركتي لغو ساليا لا حد ما انت ما دام امتحانك بعصبي هاي وبلو هاي واحد يبعتا او نسو غاري اما لغو سو ورغلي ما جيران sometimes ama mararka qaar koodi waxa dhacdo caruurtu maadaama ay yiriin qaar kood waxa laga yaabaa waqtiga imtixaanka inuu ku dheeraado maalmaha la furay imtixaanka ayaa uu darnaa jirtay laakiin maanta ma dhicin imtixaanka waqtiga loogu talagalay hadii uu mar dib uga dhaco waxa dhacaysa in maaragta ardayda ay qaar kood laga yaabaa subaxii ayuu soo qoran inay soo baxaan qaar kood maaragta ayuu gaajadaasi ay suurgalta inay odkeysan waayaan marka dhibaato ay ku keenaysay laakiin hadda sanadkan ma arkin ilaa hadda wax oo caqabad ah oo la soo gudbiyey ama gobolada laga soo gudbiyey ama degmooyinka intaa ognahay imtixaanka si fiican buu ku bilowday ardaydana ma aragtay wax dhibaato hadda la soo sheegay oo na soo gaaray ma jirin.